gaariga geerka hadii la calaawato ay fugu dhacdo sida ayaa loo xaliyaa hala ma fahmayso soo qaybta waxa waa qaybti bateriga inta ma fahmay bateriga guru inta ku qoro bateriga soo diisan waxa waa alternator oo maanina alternator waxa waa diinimada inta ma fahmay alternator waa diinimada hanta diinimada ee bateriga isla shaqeeyaan inta ma fahmay ديني ما سمعت يقنا لكن أف سمالي ما صح ذا وتفتنيان وي ديني مو تليان وي ديني مو مرك أف سمالي ما علمها يو دب دلسون مفهوم دب دلسون قريب واتنا ما خد دب دلسون يبيتري اسمه شقيان سيس كل شقيان حاب بيتري دب كور بيتري وحسية ديني مدة ديني مدة دب مرك حسية بيتري وحسية متورينك أو استاتلا يا استاتلا أو متورينك قريب حسية كده بيتري دب ك alternative la siiyay waxay ku sii xulisaa ama diinimadii waxay ku sii xulisaa dadka bateriga inta ma fahmin sababta ugu culaysan waxa waa inuu kaydiyo hala ma fahmin inuu kaydiyo marka ayada waxa waa shaqada taas waa marka ayada haday halowdo oo kale cilad ay ku imaato dib weyn ba keenta dibka ay keento waxa waa bateriga dabka ay siinaysay dibba oo la hadhaa way cuntaa dibba uu cunay ma fahmin sababta ugu culaysan waxa waa ayada dabaysh way halowday diitirigaaga waxa uu saameyn ku yeelanaysaa inuu dabkiisa uu dhuuqay dhuuqdo alternative ama diinimadii kadib uu beterigaaga faaruq u noqdo oo dabka ka beelo inta ma fahmin marka hadii alternative marka waxa lagu ogaadaa inay halawdo in kale waxay leedahay suun suun baa ku xiran oo matoorka wareejiyo gaariga ama matoorinka soo matoorka suunka wareejinaya uu go'aa kaf fudhii kara haduu suunka go'o kale waxa lagu xaliyaa inaad isbeerkiisa hesho inta ma fahmin isbeerkiisa waa inaad heshaa waad ku dhijisan kartaa talabarada qaar waxay sameeyaan way dhadhaadaan yani waxbay ku xirayaan way tulayaan ma fahmin talmay ku sameynayaan inta ma fahmin ama way xirayaan kadib waad ku socon kartaa haddii marka aad xiri karinna waxay noqon kartaa inay saacado yar oo kooban ku wadi karto wax yar bay ku siinaysaa nusaacadood adi sida hal saac iyo bar oo kale iyay ku siinaysaa baash waxay ku dhimeysha aad ku gaari karto ku gaar ma fahmin waxa matoor haddii halka saac ama waxa lagu qabtay matoorku uu isduqayn kadib nigaarig waa damayaa ma si socon karto inta ka badan ma xamili karta baashaas marka baasha muhiim weeye alternative ah cilada labaad ee ku imaato waalaikum salaam waraxmatullah halkaa cilada kale ku imaato xaada labaad waxa waaye dabkeedoo nusqaamo ama yaraado dabkeeda markuu yaraado oo kale waxaa lagu ogaadaa markaasoo kale gaariga ayaa bateriga ma aragt laga bixiyaa xabad ka mid ah positiveka ama negativeka laydka gaariga ilaa wuxuu ku shaqeeyaa moogtay bateriga kadib waxaad daaraysaan full laydka ama dim laydka fiiladan waxaa fiirinaysaa suunka inuu wareejinayo matoorka gaariga hadduu suunka wareegin cilada ayada waay talabarada waxay kale ku ogaadaan xalli jirayay ayagana ku ogaadaan bir bay soo qaadayaan halkaasad ka saari birtaas hadday ku dhegto waa magnet baash birqabata camal waay hadday ku dhegto wuu fiican yahay yacni way fiican tahay diinimada hadday birta ku dhegweyso ood ka dareento khafiifna baashan waa ka kac way hallowday kadib aad makaanig u geenaysaan ayaga u sheegaysaan baasha inay ciladaysan tahay dhawaqa gaariga uu bixinaya inaa lagu ogaadaa dhawaqa gaariga matoorka gaariga markuu qaylinayo oo kale injinka na waa lagu ogaadaa inay ciladaysan tahay iyo in kale marka diinimada waa ii sheeg shaqadeeda waxaa waaye dabdhaliso dabkeedana waxaan ku dhahay hal loob ay u kala bixisaa ayadii beteriga isla shaqeeyo beteriga waxaan ku dhahay dabka ka soo baxa wuxuu siiyaa diinimada diinimada markuu siiyo beteriga dabka waxaadana wuxuu sii siiyaa matoorinka oo ah injinka gaariga inta maan kadib alternative ama diinimada dabka la siiyo waxay dib ugu celisaa bateriga sababta ugu celinaysan waxa waaye inuu kaydiyo inta ma la fahmay halaa baa la fahmay soo wax su-aalah ma fahanteen soo waxaan u maananaa marka istaatada oo kicisada ah kicisada waxa waaye matoorinka waaye tan waxa waaye istaatada ama matoorinka waxa waaye baasha gaariga uu ku kaco waaye waxa markaad faraha gelisaan jaqiiqa xamta u dhaho waa waxaa yarka ujeedin gaariga wax ugu muhiimsan marka la gadanayo waa baashas yarta istaatada gaariga hadday ka qaraxdo istaatada ama ka halowdo gaarigaas ka kacwa horta maka soconayo waxa gaarigu ku socdo waa baasha yarta ah waa matoorin bay ku dhahan soomaaliya matoorinka gaariga waay magaca kalelamaya ama injinka gaariga waay soo gaariga marka baashas ayada waxa waaye waxaa haleeya inta badan furaha gaariga oo si khaldan lagu rogo tusaale ahaan macalinka gaariga kugu wado oo kale gaarigii waa demisa gaariga waxaa loo demiyaa bidix soma markii la daarayana midig iska ilaaliya ardayda qaar marka waxay sameeyaan gaariga wuu soo ku keenay macalin ka soo qaad wuxuu ku dhahay gaariga demi meeshii aad bedelka bidix u demin lahayd gaariga furihiisa waxaad ugu sii rogi rayd oo midig ah kadib gaarigii istaatadii way iscuni ama matoorinkii
وتورين كمرك وحصلش قيام بعلا ضاع فلايويل وبروين أو جريلا برتا واستحق على مرك برتا مرك حكى بتجيل لي ساوى استحق على كوم مرك جاري لك يعني هدي جاري لك عيو أو متورين كلو كعيو جاري جاري حال مري وريج باش لين عن لين عن ويس شقيقة ولي لين عن ويس جود كان مرك بري راجلس برتا مرك حكى بتجيلين كرتا هدي أدفرها كوس حجسو مبين جود كده أو ما سوى لعانة برتا هذا هو حسمين ساب عاش المتورين كا أما استعترض إني أنا لن أقرأ هذا way marka waxa ka caayo dab kadibna way guulaysaa hadii guutana waa kaka waa tuuritan ama bedel ma been ina qolaysaa taas marka waa muhiim ayada waxa kale halaya ayadana gaarigi oo waxa soo gashay maxa laga yaabaa gaarigi oo waxa soo gashay macalinka kiciib ku dhahay oo furii maad ogeyn marka ka caay arday inta badan waxa laga yaabaa gaari weyn inuu agtaaga saagnaa baawurti yiri istaxiinkooda lama maqlo marka ka caay jiqiiq xaan buu dhaso ardayda marka waxa rabaa codka inay maqlaan عدك it's not must إن المقشة ما يعني واجي معها إنك مقشة عدك وحال فيرنا يا مركا جاري قداش بقول كيس ساعة على مارت يسود بودي وحال را جاري وحلو وقال مركو كعين إنه كعين كله ساعة دي مارت سيد بيترجي يهان بريجي وحيله مارت سيد أويل كي ليفل كي وحيله صباحيو هدي وساعة لها ولا بحان جاري وساعة لها تمو يود بودي يعني جاري وحلو قرت إنه كعي ساعة دي بحال مرقو ذا كعي ما فهم ما كي ولا كعين جاري وهو كعي already ما فهمتين ساس اللي بقول هذا مرك جاري حصلنا تاس waxa kale oo halay abaashan een idinka oo gaariga geedka wadaan ardayda geedka markay wadaan oo kale waliga allah adoo ku taagan gaaska ama baalka badalka sheelaraha clutch ha qabanin waaye labadaas la isku maystamaalo marka geedka bedel asmeeyaan oo marshada ahaysan marshada abdil rabtan ka soo kac frisiyonaha ama clutch kadib siliida qaw markaas marka aad rabtay marshada bedel ka soo kac gaaska badalka ku istaa clutch ma fahan marka aad rabtay inaad gaaska qabatana badalka clutch ka soo kac قالوا بدلك محلي جري شال راه أو أخ غاز كم فهمتين ساس الله وطلع عليه لكن أديك أسكوه السوشيال ريه يو بارك محلي جري كلاش كي أوفريشونها ولي جا الله جاريها بدل مرشو هديك كله بعشان وحيلان سكوي معنيه كلاش كانوا كوكو بتاع صحن كلاش كانوا جبتو استاتن ويكو جبتاع أنا ما لفهمه أو أه مطورين كجاري أنت ما فهمنا صح صو علاها كوي ما له وعلاها س جاري سكيل عليها ما فهمتين inu gaariga ciladaha suku walaan waxa ku soo booday injinka ayaa soo banu nuxsanayo oo saacadii dashboard-ka suulinka waxaan day gaariga xanuunkiisa xagga laga ogaadaa waxa lagu ogaadaa dashboard-ka saacadaha ka dambeeyay ogo gaariga adoo highway-ga saaran saacadaha haday ku soo boodan ciladay ku sheegayaan inta badan saacadaha halaga inay ku soo boodan saacadaha haday ku soo boodan ciladaha gaariga ayay ku sheegayaan xanuunka gaariga halkaas lagu ogaadaa marka gaariga arday inta badan markay wadaan oo kala hortooda fiiriyeen war indhaha ku xada dashboard marmar ku xada ma fahmin gaariga wada ku xad indhaha ku xad xitaa waxa ku ogaan kartaa kilometerka ku socoto yaa ku socon kartaa xitaa waxa ku ogaan kartaa shidaalka gaariga inta ku marayo laakiin hadaan aad highway-ga iska saarnaan maanta dhan mana fiirinay dashboard-ki halis ba ku iman kartaa laga yaabaa calaamad kamid calaamadaha oo digniinta inay ku soo goodo wilina gaariga ku sii wade gaarigana inuu kaaga dhex goosto wadada shidaalkii oo fiirinaynin ama gaariga calaamado kamid sida matoorinka iyo waxaan ku soo baxaan kadibna gaariga wadadu kaaga kharaabo ama kaaga halaabo ya ana adiga tur cilad xagee ka imaataa dhaada ala ma la fahm soo waxaan adiga makaan ma tihid waa oo nus muhiimadu waxa waa inaad fahanto ma fahm inaad fahanto waa muhiimadu waxa waa inaad fahanto ala ma la fahm soo maanta halkaas ku joojinayna waxaan baraneynay qaybta een maxalli jiray dabka gaariga weeyaan qaybtan oo ah matoorkii gaariga iyo beteriga iyo diinimadii saddexdana waa hal meel ku yaalan weena isla shaqeeyaan ma fahanteen beterigi deenimadi iyo matoorinki saddexdaba isla shaqeeyaan waxaan dhahay dabka ugu horeeyay beteriga kasoo baxaa wuxuu siiya deenimada beteriga haddana dabka kasoo baxa wuxuu siiya istaatada oo ah matoorinka haddana deenimadi dabka wax dib ugu celisaa beterigi labadoodu isku celceliyaa marka marna waxa la siinay deenimada marna waxa la siinay beteriga waa circulation saas u socota shaqada ma fahanto wareeg waay marka markuu matoorka gaariga socdo waa wadaa motorin gaari uu qeylinayaa uu socdaa laakiin meesha shaqo ka socoto hala ma fahmin gaasha qad meesha ka socoto ma ogid soo laba saddexdan way isla shaqeeyaan actionka waxa la dhahaa ta charging system waa habka gaariga uu ku qaato jaajarka marka waxan waa habki battery iyo iskula shaqeeliya gaarigana battery laan ma shaqeynayo diiniman laan ma shaqeynayo motorin laan ma shaqeynayo saddexda gaariga hadeena ku jirin gaariga waxa ma kamay jiraan ma fahmin soo muhiimadda gaariga la wadana waxaas waaye gaari xitaa markaa cusub gadan kartaan gaariga waxa lagu gartaa indhaha markuu gaarigu cusub yahay injinka gaariga dabada dambe waxaa la rabaa qiiq iyo biyo isla socdo in lagu arko
هدو قاريجا ما عرفت ماشي إحساس بيك أو كخبي حنا دقيقة أتك أركوي سو بيو ير مفهمتين يو قيق يرعد هذا أركوي سو قاريجا سو هلاسين مفهمتين والوضعي علي سو عمل لكن مركو عصب يهاي قيق أسي بيها سلو كرتها سو والسك بارا عشر كاسيد اللو قاري قاري مركو عصب يهاي والله دوبي دونا إن شاء الله والله سمين دونا هدي ليه رادو أنت بلو فهم كهل دونا سيد لوجو قاعدو قاري جينو عصب يهاي كله والسك براوية باورك علي سدو يهاي تا والله براوية قاري مركو عصب يهاي تا والسك جكرية ما له فهمين تاس سؤال كاسو كوجو جينا إن شاء الله وقت أنا وصل على كان هو تيوري وكان عادي أن تسيء وين لكن أصله براكتيكال أو يعني فرسما دي قاري قاعد برا نسين فنان كي معلمين تي دكتور صيان أنت ما فهم سؤال كاسو كوجو جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.